yani ma meesha hayso dhigo ilmaha aad kale ma qadist ha wa qadna shii qorshan cunugaa noo yaa sidoo kale shii laa ya assalamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh youtube channel ka daawanaysaa waa guuxa comedian fadlan hadda youtube kan ku cusub tahay kilo subscribe like share comment dambale kan fursiga aan qad daawada ugu hor jacelkeeni sama biryaan uu soo hussanyo ay baby waxa ibaax shaqada aadano hay ama ka xujoog ama ka xujoog waxa la chat baa kan xujoog yeelay hay ilaa ku aruriyo yaaba dumaji saagal saagal hay iyo rasata waa ku fiican xaalada asmaadka nabadeey waan waayay waxa ka samir aw had dhabo shaqo aad bariis raali saala garabaay wallahi bil alhamdulillah horta maanta maqanya rahmaan jaan sab ku helbno ayaan taan dhan ina wax ku sheegaro laakiin asa kuli joogi hay maxay ii sheegarta ninki samir ahay ha waxa ma ogtaa samir waxa ma ogtaa imaad oo shaqo aad leeyo ogeyani ino imaado shaqo aad oo gulis imaado wax cun oo baxlemo wax kale ma ku ogtaa maya warniyo nabde samir naago kul qaba ani ma naagi lil qaba hay maxaa lagu qaba aad ani was ani ma naagi lil qaba ha samir ninka ah naag diris keenay oo kabeen oo qaba bili fal ani ma ugu dheelay hay ani baan ma ugu bartay maya nin baan shaqo ma kul eka maya ha ku dhacday ani sanaan lil aroskara maya hadda waa macadeeyo suk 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 iiga cadeebo war suk hanu wicin hadda hanu wicin maxa warba markuu imaado ama ku sardeen anna walaalaha aan bahra igino hani bahra igin mufan hay ninka samir hadda ku sheeguya la kurtis mak sheegaya fashal waya ruuxa qorsatay way qorsadaana la ninka hadartana wacaayo iiga cadeebo maya naga dhaaf anigu wicin ha ku gudhay anigu wicin samir laaksi u talabo ani ma iga qorxant naag dheer oo laf leh oo kal kacsan way kal ilaabadee war xabad ka maqmala gaari cad lagu socdaa dhay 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 naas ma gaari go ha adu guriga afartan metro ku haya bilka ku siya waxa cuntada ku siya bis wuu ka taga wax kale ma ku ogtaan allah na baaye naas mi geey kartaa ma maxaa ii gelin ana jiji dam u gali hada ku sheegay alxamdulillah ana wax sheegoon ugu leeyahay bis ma ku sheegay ki war ahaa wa soo qaada haw ugu keenay Allah ma afkaan isku amaan waay xasafan la ka maqlay saaxibka ii sheegi waxa sidan ilaale war hadda ha imaado waa guba ku dhahdo imaado maya tartiib tartiib ani ay sheegi asu guba dardid ma fahant marka anoo isku ah bixin adiga warkii dhameystirnaagtu qurux leh zaid wiya iida faras waa karro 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 war hada aragt waa yaabe war ani maxaa maya asas ma kabado iida faras duqoodu waa adan faras dheelaata hadda soo baxayso saas leeyga dhe ha marka anoo ku soo muuqay samir oo dhahay inuu mar hore wax wadi wuu qoshay gaane midada kale in oo macalla irido lagu fadhiyo ugu dhimaade oo luqash lagu fadhiyo dirish laga dirishada laga fiiri yaa i fadhiyo wiilal maxaa isku xiraasi oo naag kale kula qabo ilka ku qaado imana isaa hadda hadoo imaalo ruugan araa ma ka tikana ku nisho ميسي قبايس سميرنا اه ساسا كاربا ساسا كاربا نينا قبو اسكو سو ديسن ان ولا شي تا مفنت صح وا اه هي ماركا بالي سوكو كو ده واك سو وعا حدو عمل السوقين هذا اي نيوز كان وحي شاكر دي كان ورع ورح سو شي دو نين دن شخديس ملوت ماما انا ور لبس داي وا غوب غوب وا سو قادا وا كو كينا وا سو قادا وا كو كينا انا أرد إلهي خير أكسي هاي يدعو يدعو لي هذه هاي أرد أرتاقي يلي سنو أكنا هاي إن شاء الله أنا هناك إلى أروس أبو هاي إما ذا كل إيمات دان هيلب كيس عني أنا نقول كيسا جوجل لا كيسا لقى أنا ناكله إلى أروس أمي إلى وحسب فالله خير أكسي نوت تالا عجيب تعسو دالك بي كان شطانا نفط اي سي تي قدان لوك سو دال حاجي دون بيابين يا سو دايس حاجي سو دخسي سو دال بي فأجيدا انا قلالكو اما دي بيابين سو عرريس محاني بالآدنة اهي معناه مصبوبة ده بني ادم تاني مع قلبي لادمينا
بيها عبي سكود دم بيه محاوة وركة ميلها كمقلا وركة وركة محاولة محاكودة وركة ميلها كمقلا يا محيطة سميرو يا محا مغشي أنا ما ناقل عروس يا سمير هاي العكة ما دايس الله يكون ناقو عروس لها وناك ناك كوبيل يا ساقور ستوريا ناك عدي العكة كارت مبور سمير عبد عدني كاتا محيطة عدي مكاتا حال ناقو ويدا حسنوك في عقبتاي يا يا محلها isdiji ayu xasiya ku dhe waxa xasiya ku dhe maxala warkaas aanu joogo socdo guriga igugu imaad wariya ina na ka hooyada xasan la faaqti waran mu'arad aan aad ka wixir waan ku sheegan saakisa shaqo ay la hadda shaqo kuma maqneen naaya kuma qneen samir ifur madaxay bartaas iyo anaag il maqawisi war waxas ya ku akhri waxas ya ku war warka aanu guriga igugu ina daaqir qarisi daaqir qarin warkii socda guriga igugu war naag wixii noo shoo iska qaade war waxas bug waay aanu iyo kala soo كرسوني ما جرتني فرامس بي فريس سوكو فراني سوكو فرام حلا حد الشيء قصو لا يبقى بحد من كاب أروسي سعيو كوفرا وانت من كوفرا يقولي ما فيك هذا بحاسي أكو شيء لكن ورا فيرور كان فهم كل شيء ورا كان فهم كل شيء ورا كبلس كده سمير وما ذي حيل برتاسيد قف كل شيء شجع ورا أنا وحبي ما قال قف كيش محا أصبحت أكو شيء وأنا روفيا ما ضد كوركو كنت بي فرامس بي فريس أدي أبغى حس كل شيء هذا هذا البذ مبهني بلاك نوجيش صاحب ماهم ما كان يعني كنت بدي حالنا هي ما لنا ايش دغالني وانت سوي حد لو بلي رجع ويقع ام سنت ما انت واكل خالينا هور حاجيو قال هالمركال قال لي قال لي ما نسكلي له ما انت نكي وانا لا قال لي انا ما حد مع سنت هذه انا ما حد مع سنه هنا افوتات مع سنه يا هنا افوتات مع سنه ما حقول ليه في هذا كفر؟ وح كستك ليه فأنا ناقل قبل سمير يفر ولا له معانو المي قد هدد وسدي كي ما هو كاوضنا يا المي هدد وسدي كي ما هو الما الإنجليز ها الما كلها ما أدش معه أنا أوبل أنا أدل أنا وعده أبو مالي ما أدلت والله عادي كل بحوي ما قلنا شيء خلنا عند حادنا يا حد ترى صباح نودي نوقيش يا بدي رجع تقبلني مكاليلة صباح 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 ما المعصوم حلو جرتو وعس فرو ماركوي لكن أنا أسك صبرا ساعات هدي بلس فرن خير واي صقلا بصبدا صقلا شيخ عبسل ها سودال أي حلو خير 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 ما شاء الله يفرو أنواي يعيد عرا وشيخ كل وجوه ها كت فرو أنواي سودال ناقت أنا أسك دعسنا أي واسو شيخي هذا ولس فرا لما مقشين أو مرقاتيجين أو يا حسن الله وعاي أبنا وعي معاو بلانسويس ميلا مخديري شكالانا يسكاسي هاي ناي بوبسي هي ميلا نو اسك جوجو عمل ماي كاسي الو صعب كيف حسن الله أرين دك دك أجرتو حابس ماشي سي أمو ها ماشا جوا أمو شيخ حابس ده هاي هاي مرك ورت مرقاتي يا مال مركز أحد لك راني يا هاي دم بيجين مرقاتي لا وحم فركري هاي سو قلبه كان ديدي عمل باقصة سعودية سو قل سو قل السلام عليكم عليكم السلام اب صدق سدو سمير بس الله كبد سدو بعد ما انت خير مجرم محلي وعي يس اروسو لما المهين ان اروسو مقارنة سعملها بس اروس مجري ها خير شغل هيا فورين روندت كم فورين مرقاتي ان اضو على ده واقرتي مركي اسقور سنة انا مرقاتي اه مركي اسفرين انا مرقاتي هذا دك يودو انا مرقاتي نقيس انا دك الله بيعكر مانو هذا كو وعداني اوكي باي هاي اي شقلينا قلينا een adi horta ee gabadh maxaa ku nacay ishaagbo gabadh waxa ku nacay ciidada ku heesto oo minaa naagta aska furus ishaagbo shaqaaki imaade ee shaqada magaaki imaade bi keena dhahay ciil ii qabti dartid soo dadahayse isku dadahinno ee si lojo anana sanne furu ii filigaas ii bilaawd waraa qofku soo shubay warkaas ii limaad maalmo law bil ii qajac mi lahadlin furu taaganta ma qasba markaan qasbina ku qaba adina law bil ka amsun taamiya ii wax la jiro اوكي جواب تام غسيه ايده ورسا اي
gabadhii aadane shiiqo ninka naag hooydiis kabeenoo ila qabo waa sibiilas shaqaa ku maqanaya ulee lacagto iida ka soo qaada loo ani ii keeno waa shaqan intoo igu maqan yahay saas iidoo warkale sawareega xaafad loogu keenay ceeb banaanka mabaysan fadhiisan kara xitaa aad naagta maku aragta mise waa lagu sheegay leh waad iisoo sheegay naagta okay okay adana waa kuusoo naqaa aad astiisa uu joogaa adoo naagta meeqa kale aamusantiina dhaaday labo bil ii qarac labo bil moo waxaas caad waa naagyaash dhamaa lagu yaqaanaa naag labo bil maxaa waaye waxaa laga yaabaa mar qaar ina afar sano warkeyna ani naagtii afar sano ma ila hadlin meeshaan aan fadhiya waana shaqaystaa shaqadii hor wataa ifur hadday dhihina waa dhaadaa marka qaar warba ma laga hayaba haddiiba kula hadloon ifur maa lagu dhahay haddiiba lagaa aamusi maxaa lagu sheegay an madax xanuun mara waane aad waa dulqaad badan taad camal miyaane anoo sii shaqeeyo adi jebigaana ku shaqeysaa ani orax kuleelaa ku shaqeyn waane shiiqo madax xanuun hadoorma hadda madaxyaa isiiyo saaxiibkiisa waa kanaa markhaati ahaada ilmaheena maho meesha aan iisoo dhigo ilmahaad kale ma qaadeys haa waa qaadahaa shiiqo shan cunugaa noo yaal saddexoo isiyaa labo qaadahaa ya maxay dhertaan adi ana hooya ah saddex gabar anaba aaba ahe hooya aha saddexda gabar ha isii shiiqo birina markay aroosaan aad lacagtud qaadeyst anu wiilasha isiya anaa lacag li aamicnaa cid ugeyam kaa doonaa miya ina gabdha wiilish baa isku dagaal loo siin mise wax kalaa jiro waa ninka fur haddan ilmaha isku qabsati maxaa waay gabdhaa cunug la kala jiraa maa keenta adane maya anaan ii sheegaa meeqa caruur aan ii joogta ii sheega shiiqo waxaa mar kale tashan saddex gabar iyo labo wiilaa noo joogta iyo labada wiil ha qaad saddexda gabar anaa qaaday anoo ilaahay saddexda iga soo jir mugdo kaliya micna ma kusoo galan leh soo galin laakiin gabdhaha anaa qaada gabar hoydeed waa mar ina adee odartaane wiilasha markii la doonayo anaa ay imaadaan suga ukaadiya horta waxaa isku haysteen kowma ka imaanayseen waxaa isku haysteen ilma waxaa isku haysteen inaa isfurteen soo ma ad cabashaa weyti iina cabashay weyti mo hadda laakiin caruura isku qabsoosi maxaa waaye caruurtaa ninka shataa ani gabdhaa markii aruusaani lacagkii soo galee maano lacagtaas inaa iida qaada teertaa wiilasha markii la doonayo haddana lacag maa ka fikiroosin adi gabdhaa rabtaa soo ma iina gabdhay rabtaa hal gabaraa dhumin soo ma laba iyo laba gabaraan ii kalsiilaya hal wiil iyo waxa qaadi leed laba gabar sax hal wiil iyo laba gabar hal wiil iyo laba gabar a kala qaadi leyan markasa hal gabar dhishin hal sano kale tasisi jooga hal sano se iskula joogaan sheekh hal sano kale tasi joogaysin hal gabar ilaah ni saalo markaas ii imaada anaani kala biciyaa hadoo wiil imaada xataa wiil adooni imaada ii imaada markaas damaan ii xalana hadda tartiim uu joogay guryaan waa dhaqee intii gabar kale ka dhalaa baa jooga sheeko ayo socdahe macal sheekh saacmale insha allah gabadhaan isbiciya ninkaa iska fur socaadi socod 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 sheekh saama saamaxa way maba israbaane adi fiir maxaa ufadhiisaa oo sii khiliyosaa dadkan ayaga dadka isfuri waada waa markhaati leh tahay haddii ofrinka baaqda nabad waa khayr waay maxaa rtaa ishaada isku dirta arkeysiye samiir gabadha maka furti dadkaad maa isusoo dirta ma isku dirine fashil ma imaqlo horta fashiline sheekhrabi anina ku qabsidaa rabiye se maxaala hal san camal kastar se ugu daray rafyaanka adoo amiya qur-aan saaru oo rataa qur-aan socoreed kan rufyaankaas waaya soco qaaciyo rufyaankaas waa de ilmaa isku diri anagu meeshaan lacaga ufadhinaaye iska cafiyuna dadka hadday isfurin efra iska qaadayaan waa iska fasaxoonaa asina furino ina dadka isku dira oo meesha usoo fadhiisade feeri baaldi maa lino